بيبي ugu horeeya waxa wada warar loo taski buraco leey ku jiray way dagaal shaqaysanayay ku dhuntay way ka sa wada oo na araba anigu ku xigna gaari jiibno wal ka tabaya wariga daayo soo wak wariga daayo wak hore ligey war midan karanay rakoodi bun moodiyo moqti way hadduu niga asal ka soo doota niga asal ku baxay way halkii baan isku bilowna ana ba xaq saddexdii baa xaq amarka isku bilaawnay xaskiinta xaq ashan isku taagnay baabuur soo dhawaa kulanyo dagaal ma shaqo dhacay gaari waan u tiriyo gaarigan ood wiilanka xaysanada oo shilka saaray qolgan afar dhomaas ka shaqaalaya oo nin leeyahay hayba hogruuday yaa dhacay maashi bohole yarayo bohole ku dhacay moqti gaariga waa laga haray iyo niman dhaaw iyo niman riba qaar dhaawacay in la laagna la tinishiyo ninkii lama diinay waa la soo daayay berga dambe dowladda soomaaliya way soo daysay berdhu wuxuu dir ilaahay u dhinta burcadan dhakhtarna wuu ahaa naaris buu ahaa wada qaybtii saddexaad ee barnaamijkeena waa joog ee Cali Cadare waxaan joognaa magaalada Burco Cali waxaan maraynay yido oo gacmuhu farxu qayb kamidii ku goday oo gudbilaarin joogno balwar bismillaahir rahmaanir rahiim markaan aad iyo aad waan salaamayaa dhamaantii xisbiga taawanaysa dhamaantii markaan waan salaamayaa waxaan ku noqonayaa wareysiga saddex qodob aan ku yar noqonayaa والصحيتان واي تيل معلم بقى كل حبال لابيه سبع وشي دي انا لابنه ها تيل ما قبصده واي وقعد طالما يوتد بدا يا نهي حي هو يقف لي بده يحرك يوم كشكيا واي خاصه تدار عمرك اركد من هايو ها وحنا سن دقائق قد لا سعود وحي شيشك وما لا سعود واي حتى رميك حدريسي سكاري سكو حي نرتك حي يا كودي waxay wadaytay mar aan la wadaay oo mar waxa waday in aan goodla waday oo laba goor ay goodla waday booqto iskuul buuntii waye ma shariye bisqa waxaan markii aanu magaalada soo galay bisqa maxaad ka saxaysaa waxaan ka saxayaa laba gaari waan gubni oo gaadiidkii markaa meesha ugu tagteen ama ka heshay ma saxaysaa halka saxayaa haye hal gaari haye oo yuu diya haye una shucibi leeyahay haye oo ina qacale waaye waa gaari uu diyo haye ana ciiso musa haye ninka gaarigiisa ha yar oo kaxsan gaari kreem ka dhaxda gaari suuy ha oo ninka uu jeesay ciido ha saas uu soo ridi ha yeen ka dhacda waaye diba tawan suuy guloos ka waraayo gaari labaad oo kaxaysatay ha oo alama oo gaari ciidanka ahayd dowladda ha taasay iyo waxa soo taasan saxaya waye waxaan kalaa meesha bis ee meesha la yaro ee turuqsi gaari ciib uu dhigay gubti haye ramal dibaa ku dhintay haye wayl maadeera haye musa abdullah haye waloon jiray min abdullah loon jiray inna waxa loon jiray ina gati ya laba abdullah abdullah gati abdullah ka qaba ayuu laba saa ya ku dhintay waxaan ka kaxaysanay gaarin shicib leeyahay oo la yiraahdo oo musaara ninka waxa leeda ina cadiid way gaarigaas oo shicib leeyahay dad isbaawrti laga haystay hadduu ka haystay gaarigaas oo kaxaysan way okay way KB waxna casu way taal buur gaash leeyahay hay waxaan oo sara ka soo kaxaysan gaarin shicib leeyahay ismaaciil yar la yiraahdo waani habru soo reeyay waraaba oo dadka faqafta haystay kaana markii tamaan waan siinay ninkii lahaa saddex gaari saaxibka qabsateen ah xaqiiqisi
تذكر هون سين وين سين ها نور ولا كلام صوت صوتهم وين نتها وصحية وحنا شعلة مش هتها البرون قالوا شبه كعسني وصصر شع صصر شعلة تصيد وصلا انت سوا عينك اللهم صل على محمد وحي ماشى لي هذا ماشى لي هذا بلع عبره وانا قال لي تطمن بالي غير انتي جيدي وتيارت تساكي بالبلوتي قيم صدق وح قاب قاب الساعة حق الجود يا حبني هاي تسلكيش كل ولا شغلي سي أنا الطريقة اللي قديم جايزك ها وحها ها كل ولا شري لا من حلاش تلون شري ترياني صلحنا محمد صلحنا وحين كيوها تسلكيل فربضن العذاب مش يسويني وتتلي أوريت اللي جود تابع دي ومريه لكن خيرك الجودة صار، ده حبنا كصبرنا. حسيون صبر. ها، حسيون صبر أنا كنت عارسه. ماشاء أنا تضمني ما خلنا تي. أنا جايز كلامني. ها. أنا قلنا تي. شن تكرنا؟ ده وراه ذكرنا بهاي. هين لين شوي اللي بتشير مدو. ها. وهابر شاور خير بيننا. ونكي أنا فك حسناي ما قال ده ما يري. يعني كبري قبلني كلبيت قبلني منك ها يعني سوى موسى عبد الله والله إلى مك إيسا حلون شري بولط يا بولط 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 آه لا بس أنا كيس كان قلنا طيب وعي تسوس ده وعي وبلع بني أبلع بني وعي ماشي اللي يقوم بره يبي قوم بره ما قبسة تنور قي ها قي بره قبسنا قي بره بره قبسنا هل لما ينام القرصان؟ لا ما ينام القرصان. أوكي. والكسر على بركة. آه. تمام صدح بلع بني صدح قرأ خصوك حسنا. هي. قال لي ناي. قال لي تجيبه. وعي. حان كلا قرين لي بلع بني خصوك حسنا يو. ينام القبرة خصوك حسنا. وعي. صدح قاري. وقال لي تجيبه هاي. هي. قال لي ناي هاي ليني. وعي. فمن الذي يملك يقول سيح ما يرى عليه صار قا بير اللي بيلمك هايره كاري كروني يوم نوح كراه هو أصلاً بعضه في الدوت نوح كراه هي وانا هرب وارك هي صدق حق نفسك حسن وعي حش علي ولي بقينا يحيد لو اختبك الدبي ماشى الله يا هذا إنا يحيد ماشى الله يا هذا كمبرا كمبرا مرك أفضل بنا قلنا تيل لمن هو سواق هذا الميت كله؟ لمن هو رجالي؟ من سواق هذا؟ لمن هو ركاني؟ لمن هو سواق هذا؟ حلو سواق هذا ويدي؟ استهى وحوي وخس عاد وقت أربع حتى ماي. ويدي سوري قلبي. منو سوري قلبي؟ عصر بارن بالله. هي. يا. مي أركويدين مي كم؟ مي عصر كي أدي هيلو. ها. ليو أدي بو سكست بهاتو. سكست بهار لقيه بطل الله الملقيين الميت كذي. ما قاعد يدوز محسوته. ما كراني سب ما قاعد. فنتريا أنا سوق دي مركها هي مركها ميل حمل روحتك ها تريرو واسع من صدق سمع غير اكتس انا مرني ها يا لحظه الله قال وي وحنا لو قري نين لي يلاهو ها بي بي على الوقت هي ولا يلاهو ها حلوان شي الله صلى على محمد وحلوان شي كان عيسى سركالك ها لي يا سلام على رحلة. وي. وسرق نسي. هي. اللي يرى بيا بيا له. ها. يو وطدي هرت لام ين ماشي لو جحتك. ها. يو بيا بيا جوهري. ها. لا يرى باش يش يشدن. هي. اللي يرى شدنا بوكو هيا. هي. سنو هرت عليه وسرق نسي. هي. نقوله قوي بالكلم. هي. تبغى تروح يوري وانا قطع ليك وكل مين أنا كراني كل اللي جاي مني. يا بيبي وهو رجع وحوله ورا لا تذكر برع هاي كده ليه؟ وين
dagaal shaqaysanayay ku dhuntay way ka sawada oo na araba anigu waxaan ku xignaa gaari jiibna wal ka dambeeyay wariga daayay wasoo wak wariyaa wariga daayay wak hore ligeeyay wariga midan karanay wariga midan karanay wariga koodi bun moodiyay moqti way hadduu niga salka saad wataa niga salka ku baxa way halkii baan isku bilowna anigu xaq saddexdii baa xaq amar kan isku bilownay xaqkiinta xaq aashan isku taagnay baabuur soo dhaw kolayo dagaal ma shaqo dhacay gaari waan u tiriyo gaariga oo wiil ka haysanaya oo shilka saarayay qolgan afar dhomaas ka shaqaleeyay oo nin leeyahay haybo hogruuday yaa dhacay nashi bahole yarayo bahole ku dhacay moqti gaariga waa dhigla haray iyo niman dhaaw iyo niman riba qaar dhaaw ayay nin la tin shiyo ninkii lama diinay waa la soo daayay barka dambe dowladda soomaaliya way soo daysay bardhu wuxuu dir ilaahay u dhintay burcadan dhakhtarna wuu ahaa neeris buu ahaa gaarigaa mooyaane wax kale waxaa warkaa meeshii naaga hadhay mooyaane inay laba lin naaga hadhay ad koley gaariga waxba in baan naaga hadhay ee wuu saddexaayeen oo laangala ku jiray iyo afar baan kala hornay waxa wuxuu cadaysaa wixii hadda waqti badan badan baa ka dambeysay wixii daani laaba imaan gara waayo baan dhaafayna tee lama qabsado hooyo muddo badan baa wixii ka dambeysay aad u fara badan waayo anigu dee maan meesha umaanaan lahay dadka waxaad weydiisataa inay kusoo saxaan yaa ri gaidka guuta kasta waxaan u soo qaadi jirnay iyo aag kasta laba dagaal yaan soo qaadi jirnay waxaanu joogi jirnay gebigeeduba habeenkii xeelada ma tagay subaxiina weerar baanay iyo gaabtan kusoo aan soo caruuna dadka ka tagi jirnay subaxii markuu aagu baryo marka tagi jirnay marka halkaa barashay dadka la fahaanteedii iyo dalka laftigiisii deertu intu way ku qabalaysaa waa ku qasbi imika tuuladii hadda waa intiis markay soo galay waan hayo way laabi waan daa waqti dheer baa ka dambeysay marka kulli wixii dee aan waan soo saxay halkaa intii yaa halkaa wixii maalintii aan kaga qabtay waan soo saxayaa labada nin baan way soo weydiinayaa dalka dhigo oo jooga weliba ibrahim baan si weydiinaya oo gaarigii nagu xigaya raaca diray ninka leedo maxay intay ka soo sheekeynay oo dhan hadii soo sheegto dhan dagaaladii ugu badnaa idinkaa gacan sarreeyay meeni jirnima laydka adkaaday ila dowladda u babac dhigayseen mar la idin burbursaday oo midkiiba bay laga riday waxaan waxaa jiray cilmi ilaahay kula jiray talabada kale aagaa wixii jooga ciidan waa la soo gurun jiray meeshan awood kale allah socotay waxay ka weyn baa meesha maraysay nimankaa dad dulmi galay oo dadka dhacay oo dulmi galay bay ahay aragtida marka laga yaaci jiray yaa meelaha qaar weliba wadanka imika wax xadkii imaynaysnaa waxaan kaga sheekeynay wax xadkii khatartaa intay imaynaysnaa waqtiyada qaar waxaa jirtay marka biraantayda arkaan haddaan imina ku jirin waaba yaaci jirinba waxaana waa dulmiga dee naxanoo hiilinaya xaggaa laga hiilinaya waxaa shaqa ilaahay bahay shaqada ilaahay ee lala socotay wax kaa lala socodaasiri marka anugu waxyaaba qaar qiyaaso waxaan isleeyahay wax kaa lala socday dee waa ma arka anigu markaan ku leeyay goryo xun baa ilahay macaad dayaxii naga awday anu ilahay unu hadday waxaan xaqiiya naga awday te waanu aragna inta la socoteed ka shaqeeya dagaalada ku jirtay ma jirtaa mar laydin jabiyeyo midkiinba meel laga riday maya ilaahay guuldarraa naba keen ilaahay guuldar kuma joojiy ma joojiy kuma joojiy ma joojiy isagaa ma hadle way waad soo dagaalanteen dee u soo dhaawacantay 1991 ama 1991 may sideed tobankeedi burcaa lagu dhawaaqay gurigii laga dhawaaqay waka in yar loo jiray xagga joogtay burcao ma ku raacsanayd lagu dhawaaqo la gooni loo gooyo subaanla te qasbiya okay way shabcaan yaan hogaaminaya dadkeedin hogaaminaya ha ok
Thank you.